maalmihii la soo dhaafay waxaa dagaal lagu maleeshiyey beeleed oo walaalo ah uu ku dhex maray waqooyiga gobolka Galgaduud. Dagaalkaas ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Haddaba qadka taleefoonka waxaa si toos ah ugu jira wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle. Wasiirka ayaa faahfaahin inaga siin doona dagaaladaasi iyo sidoo kale sidii maamulka uu xal uga gaari lahaa dagaaladaas oo kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhawoo barnaamijkeena dabagalka wararka. Halo wasiir. Sifaal. Wasiir, soo dhawo bal dagaalada iyo saameynta ay ku yeesheen deegaanada, bal warbixin guud naga sii. Nasiib xumo weeye, dad abaar xoog badan ay hayso oo aad tabcaan oo reer miyiga ayaa dagaal culus dhex maray. Dagaalkaas inkastoo ku guuleysanay inaanu kala joojino, haddana aad wax u kala gaareen, waana nasiib darro maaragtay ay keentay maaragtay dhibaatada abaaraha iyo waxaas iyo biyiyarada deegaanka jirta. Haatanna dagaal ma jiro oo ciidamada Galmudug ayaa iyo ciidamada federaalka lala jooga ayaa arrintaasi ku baxay. Dadka labada dhinac ama nabadano labada dhinac iyona waa ku howlan yihiin, dowladduna waa garab taagan tahay in xal laga gaaro rajeeda. Waaye wasiir, dadka sawir guudka sii, dadka meesha ay isku dagaaleen iyo sababta keentay ee dagaalkaas. Waxa weeyaan meesha isku dagaaleen waa dhinaca dhabadi agteeda ah, waa dhul miyiya. Sababaha keenan waxa weeye, aad baa waxaa loola dhacaya abaaraha xooggan ee ku dhustay Soomaaliya, khaasatan Galmudug. Marka biyo iyo baadba dadka xoolaleyda ahi waxa weeye meeshii waxa lagu sheegay iskaga daba dhacayaan. Marka dad deegaanada kala deganaa ama dhulku xidhiidi ku noqonaya hadda meeshii la yidhahda ama biyaha jira ama daaqsin bay jirtaa, lafta loola cararaya. Marka isku dhacyadu waxay ka imaanayaan waa qaabkaas maaragtay ay abaaraha iyo dhibaatadu keentay, dadku ay hadda meel isugu soo ururayaan ama biyaha ku filayn ay yaaliin ama daaqsin ku filayn ay yaaliin. Way, dadku waxay isweydiinayaan Galmudug maxaa ku badiyey dagaalka beeleedyada oo dhinaca maleeshiyaadka kala duwan u dhexeeya mar walba kusoo laalaabta qaybo ka mid a Galmudug? Runtii Galmudug waxa ku badinaya waxa weeyaan deegaanku badanaaba xagga biyaha ayaa ciriiri badan ka jira. Dhulku waa dhul dadka reer Galmudugna waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqata oo xoolo badan leh. Galmudug waxay ka mid tahay meelaha ugu xoolaha badan ee Soomaaliya xooluhu ku hareen. Marka siyaalahaas iyo hababkaas ayaa ugu badan. Qabaa'ilo qaab qabaa'ilana waa iska jirjiraayo, caanooyin qabiil iyo waxyaala salka ku haya. Laakiin badanaaba waxa ugu weyni waxa weeye oo mainka u ahay ama dagaalka u dambeeya oo qeyb ka yahay dhibaato biyaha iyo daaqsinta keentay. Way, hadda ogaantiina khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay maxaadna la wadaagi kartaan? Dadku hortan labada dhinac waa dad reer Galmudug, waa shacbigayagii. Marka dowladdu dadkeedii oo diriray oo islaayay inay kala joojiso ayaanu waqti siinay. Dad kala duwan oo aan sida meydkoodu kale yahay aanu xisaabina maahan. Wixii dhinta allaha u naxariistaa inuu leenahay, wixii dhaawacna allaha u booganayo. Qaababka waxuu kala gaareen nabadoonada beelaha iyo waxgaradka ayaa hadda ku hawlan oo sidii maaragtay waxna u dhaceen sidii wax loo kala dilay waxaasoo dhan habka beeluhu ay ugu xisaabtamaan ayay tahay. Lakiin anagu labaduba waa dadka iyagii maadaama siyaasada telecom iyo waxkaratini baana gelin. Waayahay, Galmudug marka doorkeedu muxuu yahay dagaalkaasi ee ku aadan damintiisa? Doorkeedu waxa weeyaan waa door muuqda oo haddeeba annagaa kala joojinay ee dadkoo isku dhammaan lahaa oo ciidama kala dhex dhignay. Abaabulka iyo iskudubaridka dadka howlahaas beelaha u dhashay dagaalamay, maxagaradkooda iyo aqoonyahankoodu iyo culimadooda iyo duqeydooda inaynu abaabulno oo bargantaallo oo barbar soconno oo haddii ilaahay ku qaab kasta oo iyaga markaasi ka xagal daacin kara inay degdegaan aanu anagu markaas aan barbar istaagno weeye kala shaqayno hormuud uga noqono inaan dagaaladu soo noqon lagana hortago. Way, odayaasha dhaqanku kale ee laba dhinac kasoo kala jeedaan ka Galmudug ahaan inta la fariisateen ma ka weydiiseen wax soo celiyay dagaaladan?
runtii dagaaladan inta ugu badani waxa weeyaan dagaaladu kanaan hadda haddaan ku yara koobnaado kani mid lagu talagalay ciidamada isku soo duuleen inay isku soo dhaalanayaan wax isku haystaan ma u ahayn dad wada degan oo maaragtay reer galbeedka oo abaaraha iyo biyuhu ay ka dhexeeyeen meesha joogay ayaa un si maaragtay kadisa ayay dadkooda waa wada hubeysay oo waa habeysay hal qof baa dadba lay kara ayay u dhacday dadana maadaama dadku meel ku koobnaayo ay ka wada buuxeen sidaasa waxay keenta marka waxaan saacad la mayn in dad badan dhaawacma dadan lito marka ma jirin dagaalku talagala oo ama duqay ama qabaa'ila laga warsanayo laleeyahay maxaa loo kala celin waayey iyo maxay isku hayaan iyo kaalin baa la gabay iyo maaha waxa weeye murtida soomaalida tiraada dagaal goddaha uu ka dhashaa weeye qoryaha deegku u suran yahay dagaal baana goddahooda ka dhashay. aad buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka galmudug Axmed Shiriif Falagle oo marti inoogu ahaa barnaamijkeena dabagalka wararka TV-ga Universal.